السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو ناكسني خيرته وذن غلا حري دايما لك السؤال جوكتان وركينا وحاكم إذا طرشدي ما انتا كاد عدي مقالة مقدشة أقل كسارة أيا وحا كوغولي سي سيد اللي أوجي هي عبد حاشي يا لبح منوض أو كلو أو أسaga كهو سي وحا كلو هادا لقل قالن هيا إني بري أي دعو طرشدي قدونكا غلاها أقل كهوسي أرن بالسوشيال شيء وراقك لك ببدلنا يا وحو كسو بحيا مدحوين محمد عبد الله فرماجو يا رسول سالم محمد حسين روبلي أيغا أو محمد حسين روبلي أو أو شاغا إني دور الشادة أي كوريغان أمني جيدا إذا مدى أميسون أتمس هذا مدى عودة لوب بدلي مدحوين محمد عبد الله فرماجو ساغنا وحا أو أو شاغا إن أن أرن تاس أيضا إن أي إذا مدى بوليس كصومالي أي مسؤول أي كيهين أيغو دور الشادة أي أمني جيدا أميسون أي كالما أيو أي أولجوكتو أي كالماين يسو لكن أمني جاي حسان إحدى مدى بوليسك الصوماليات أريما هاسو إسكادة بإيمان هيا يا كجرة بري لما أقو برلمان كو دورشي سو إناي دع دونتي إنو خلاف كالو وهر سيد دونو وو باقان دونو وحاكولو أن لأغين إناي حل لبان نادي لغاسو دوكتي مغالا عالواق شاري قدومي وو داري إناي جيلي دونان يا إن أي لغو هرساق دونو أرنتان أيان كفالان قاينينا صاحبك عبد أيان أريمها إشكو هيا عبد هيا walaa mahad oo maasantahay in sida sheegto waa sax in wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in isjiidka doorashada wali oo socdo in barina la doorarayo gudoomiyaha golaha shacabka iyo labadiis ku xigeen in barnaamijkaasna waxa uu ku soo kordhay hadda in waxa la leeyahay 16 xildhibaan ee gado iyo 16 xildhibaan oo ceelwaaq magaalada Muqdisho ay joogan qaar kood waxa la leeyahay kaararasi qarsoodi lagu sameeyay marka labada warqado soo kala baxday maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu leeyahay labada dhinacba ma geli karaan baarlamaanka Soomaaliya inta kale meesha ku jirto hooshana hawadaana hana doortaan waxay rabaan laakiin labadaas group meesha ma geli karaan oo qirsan yahay qolada garbaare inay sharci darro tahay laakiin wuxuu leeyahay qolada kalena waa sharci darro ayadana labaduba meesha ma geli karaan marka waxa ku saaray maxamed xuseen rabl wuxuu farayaa ciidamada admis oo amisom hadda laga bedelay inay amniga sugaan doorashooyinka nabri ay si nabad ah ku dhacaan saas ayuu codsanaya arintaa ka socota magaalada Muqdisho doorashada waxaad moodaa in ay dagaalkii fiidiisa ku bilowday ilaa dhamaadka uu la tagay haya uuna ay isku buuqsan yihiin wax heshiisana uun ka dhaxweyni madaxweynihi iyo ra'iisul wasaaruhu ay mardan khilaaf iyo dagaal uun ay ku jiraan talo ma garan haya wax heshiisyaal waay labada nin cuqdadooda waa fogaatay ra'iisul wasaaruhu amar wuxuu soo saaray in doorashada ciidamada Amison ay gacanta ay iyagu ku hayaan oo amnigeeda ay ilaaliyaan farmaajana wuxuu soo saaray inay nimankaa shaqaba ay ku lahayn oo kaalmo wuxuu u yahay mas'uulna uu ka yahay gudoomiyaha taliska booliska uu gudoominayo oo hawsha iyada asaguna xil saaran yahay buuq ayaa ka dhashay maantana waan ogeyn gudoomiyashii la doortay ayagu si fiican bay ku soo galay meesha wax khilaaf iyo buuq ma dhicin arinta la isku haysta maalmahan ugu daran waa 16 iyo 17 ka kursi ee gobolka Gedo ayuu buuq taagan yahay oo la doonayo in meesha lagu xareeyo xarunta doorashadu ay ka dhacayso ee Fisoni dadna way ka soo hordeysan yihiin balka waran ninka la yiraahdo Cabdiow sidoo aragta maadaama xildhibaanada aan heshiis lagu ahayn dadkuna khilaaf badan ay abuureen oo isku dhac fara badan iyo buuq ay xildhibaanada abuurayaan in meesha lagu xareeyo in xildhibaanada laga gudbo oo dib dambe uun xal lagu radiyo baarlamaanka wixii hadda la doortay oo waraaqihiisa haysa inay codayaan adigu arinta sidoo aragta horta maadaama waxay u badan tahay 16 xildhibaan oo gado iyo 16 gado oo wada gado laakiin 16 xildhibaan garbaare iyo 16 ceelwaaq in ay bari aysan labada dhinacba aysan geli doonin oo barnaamijkaas laga gudbi doono doorashada gudoomiyashan loo dhaqaaqi doono in gudoomiyaha cusub oo soo baxana oo markaas go'aanka gaari doono haddii uu mursal soo baxo labada gudoomiye waa la isla tuuraa go'aan cusub waa la gaaraa haddii nin kale mucaarad soo baxana in labada gudoomiyasha ceel waq ayaa la dhaarin doona sida ay barnaamijku og yahay marka barnaamijka halkaas ayuu maraya Soomaali isjiidkeedu badan yahay barnaamijyadan oo doorashooyinkan oo isjiiday laakiin inkastoo hadda dhowdahay waxa ugu dambeeya la isku haysto waa 16 gaas xildhibaan farmaajo wuxuu ka baqayaa 16 gaas xildhibaan inay bari meesha galaan markay galaan codkooda maadaama 16 xildhibaan codkooda badan yahay oo muuqdo inay ka mucaaradaan dhanka kale gudoomiyaha asaga oo rabo gudoomiyaha aan ahayn inay doortaan marka meesha waxaa joogo laba gudoomiye oo aad ay u taageeraysa nabad iyo nolol nin la yiraahdo Xasan Eelay iyo nin la yiraahdo Isheegan Mursal marka labadaasna haday waayaan waa culays ku noqonaysa fila Soomaaliya maantana Cabdi Xaashi waa soo baxay oo asagana leeyahay farmaajo dagaal hore dhaxmaray marka arrimaha halkaas ay marayaan gobolka Gedana xaalkiisu waa sii adkaanaya doorashada xildhibaanada ka soo baxayna culays ay ku keenaan magaalada Muqdisho.
اوكي ارتا وحل العدين لا يهولي ولي قدوميها عبدي حاشميل وراعسن يهي ان وراعسن يهي جروب كان فرماجه يا جروب كان خيرمد وراعسن يهي ارنتاس مربى كجرا نين والبون دي عيسى انا قاعد وطول يهي وحن اقنا هي اني فرماجيه مركي اوغ ريسي اسكو دعن عبدي حاشي عبد حشين او كوريغي او جروب كان او كوبيري ريس الوزاره وخدا او هجامين اي نمك معارض قاي كسي هري عدنا دحدن وحا نوغنا هي وحا اسكو دعي ريس الوزاره محمد حسين روبلي يو اضياشا كسو جيدا بيلها وقوي او واسكي او كميدي هي بقر برمدو وحاي شاگن ريس الوزاره اني اد اوغا عودين ارين او باب انا او سمين هايو وحاينا شاگن امد الصوماليد اني كسو جارا نكا باب بو وضا ارمهاسا يي شاگن بوق با ka dhacay kadib dadku waxay leeyihiin Cabdi Xaashim maalinka ayada sayid ra'iisul wasaaruhu isku dhaceen ee uu iska gaabsaday hoosna dib baa loo xidxutay wax saasana waa la wadaa marka haddana lama garanayo labada barbar buu raacsan yahay aduu ninka xageen raacsan yahay horta walaahi Cabdi Xaashim horta Soomaalidu waxay dhahdaa libaax ninka ganayn og ninka galadayn og marka ninka la yiraahdo maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka dhaxmare iyo Cabdi Xaashim waxay dhaxmare oo la og yahay in roobla mar dambe isku dhaceen marka hadoosan labadooda raacsanayn mid ka mid ah ma raacsana si ila tahay ayan roobla ma raaci karo maxa Cabdullaah Farmaajo ma raaci karo inuu dhax dhaxaad iska noqdo qoloyinkaas kala mucaaradka kala u leeyshaa dhici karto marka aadna waxa uu sheeg isku dhibaatayna isgaareen ninka la yiraahdo maxa Cabdullaah Farmaajo roobla inta yarta ugu dambeysay doorashada isku dhaceen marka ninkaas uma malaynayo inuu raaci doono roobla iyo midna ninka la yiraahdo Farmaajo war kale haddana soo gaarna wuxuu sheegaa in taliyaha hore ciidamada booliska Soomaaliyeed Jaamac Maxamed Qaalib inuu ku geeriyooday Jabuuti caasimadda ee magaalada Jabuuti taliyaha wuxuu dhashay sanadkii 1993 sida taariikhdu ay xustay marxuun Jaamac Maxamed Qaalib oo ku dhashay deegaanka Dhoodi Gaban ee gobolka Sanaag hadda inta isku dhex dar mahadcelin Ilaahay uu naxariisto taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ee hore wuxuuna jaamacad Baraka ahaan jiray magaalada Muqdisho Allaah uu naxariisto magaalada Jabuuti ay ku geeriyooday maanta okay waxa kaloo la sheegayaa hadda mar dhow oo daqiiqado ka hor taliyaha booliska general xijaar ayaa soo hadlay general xijaar wuxuu ka hadlay in eedeymo loo jeediyay oo shalay dadkii weeraray nimankii meesha ceel waa xildhibaanada lagu dhaarinayay u gudoobay dhaban cad ay dhaarinayeen ciidamada weeraray oo xabada meesha ka dhacday oo dadkii meesha joogay xogow yar kala caydhiyay ciidamada inuu general xijaar uu arinta asagu uu ka dambeeyay ciidamadana uu soo diray arintana waxaa laga soo xigsaday iyadana oo arinta soo sheegay wasiirka amniga maxamed cabdullaahi nuur oo loo yaqaano 30 milyan le ayaa wuxuu u sheegay in general xijaar ay la hadleen ciidamadana meesha asagu uu keenay xogowna is afahmi weyn asagii xijaar xogow amar diidana uu sameeyay hase ahaatee xijaar oo hadda idaacadaha la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay arinka waxba ayn ka jirin dad is haysta oo isku dhagan oo siyaasad isku haystana ayagu aan shaqo ku lahayn shaqadood kaliya inay tahay inay amniga ay sugaan doorashada xalay dhanna ay soo jeedeen golihii sanatariyada ay si fiican ugu dhacday doorashadoodii haddana ay u leelayaan u soo jeedeen inay berri ay ammaanka ay si fiican u sugaan oo ay doorashada xildhibaanada iyagana ay ka dhacaan aqalka hoose ay dhacdo xijaar arintaas ayuu hadda soo jeediyay idaacaduhuna ka hadlay ayadana maxaad kala socotaa xijaar iyo warkiisa iyo eedeymaha loo soo jeeday iyo siduu uu asagu isku difaacayba waxaa kaloo inta uu xijaar uu ku sii daray wuxuu dhahay anagu waraaqa naloo dhiibay ayaan qabanaa waxaana waraaqaha noo dhiibahayo dhahay gudoomiyaasha doorashada qabanqaabinaya iyo gudoomiyaha doorashada kusimaha sida dhaban cado kale wixii waraaqahi wixii liis oo xildhibaanada naloo soo gudbiya intaas iyo magacyadoodan haynina wax kaloo meesha soo geli karana ma jira intaan balana haynina bal isu taasna maxaad isha kaga haysay walaal mahdu waa saa sheegtay in uu beeniyay taliye xijaar inuu arrimahaas uu ka dambeeyay tiishala iyo tiimaanta inuu ka dambeeyay laakiin waxaan ognahay taliye xijaar in laga dhigay taliyaha guud ee amniga doorashooyinka ma isagoon ah taliyaha ciidamada booliiska haddana waxaa loo isgeeyay amniga dhan oo doorashooyinka loo isgeeyay marka magaalada Muqdisho ciidamada hoostago walaa nisa walaa booliis wax walba noqoto waxay hoostagaan xijaar marka xijaar ma ogo weeraradaas dhacay iyo filaar geysa wax laga sameeyay taas macquul ilmaa sababta waa ninka amniga loo isgeeyay amniga doorashooyinka guud iyo taliyaha booliiska oo ciidamada Soomaaliyeed waay marka ma dhici karto inuusan waxba ka ogeyn arrintaas xijaar wuxuu u sheegay in xarunta fila hargeysa asagu aynsan shaqo ku lahayn oo ciidamada kale ay waardeeyaan kulli ciidamada waxaan u maleynayaa waa ciidamada koofka guud ee leh madaxtooyada ilaaliya taas iyadu iska duway oo shaqo kuma lihin buu dhahay midan kale eedaynta loo soo jeedinayana
wuxuu u sheegay in ayn waxa waxba in ka jirin oo ay tahay iska barobagandhi iyo ummadda Soomaaliyeed lagu marin habeeben hayo. Kolley Cabdullaahi Maxamed Nuur hadda hayeyna eed buu u soo jeedinayay habeenka xalay ee soo dhaafay. Waa sax. Horta amniga guud, horta ninkaasi hoos tagaan Cabdullaahi Maxamed Nuurna wasiirka amniga waaye, meeshana mucaarad iyo maxaafid waaye, ninka la yiraahdo Xijaarna wuu iska wareejinayaa, oo ninkan waa nin sumcad raba oo taliyaha guud oo booliiska waaye. Gobolka Banaadir wax ka dhacayna kalama socdo, macquul maaha. Marka wuxuu diidan yahay inuu iska leexiyo barnaamijkiisa, inuu iska leexiyo. Waxaa la hoos geeyey ciidamada amniga oo dhanna la hoos geeyey oo doorashooyinka. Marka marna Xijaar ma oga arrintaas, macquul maaha. Midda kaleeto labada dhinac oo amniga, wasiirkii amniga iyo ninkan amniga, dhinac mucaarad iyo dhinac maxaafida kale yihiin farafiiq, isdoodood, isdagaal iyo saxbad hadda iska socota. Niman xildhibaan ayagana oo maraya isheeg xalay magaalada Muqdisho iska maraya ayagana waa la xabaday. Marka barnaamijyadaas jijiidkooda waa fara badan yahay, amniga magaalada Muqdishona faro ka baxay. Markan kabacdi iskagaadka iyo dhibkuna iska badan yahay, doorashooyinka iyo arrimahooda Ilaahay soo gabagabeeyo, arrintan Soomaaliland dhinac Ilaahay u dhigo. Ikhaarteena hawada nagala socotay wararkeenii halka ayay ku soo ogyihiin, waxaana wixii war oo gadaal nagaga soo cusbooda waa in la socodsiin doonaa doorashada Soomaali iyo xildhibaanada berri lagu qaban haya guddoonka loo dooran hayana isha ayaan ku hayn doonaa. Ikhaarteena hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.